xisbiga mucaaridka ee <of> wacid ayaa xilkii iyo xubinimadii ka qaaday siyaasi maxamuud salebaan cali ramaax oo ka mid ahaa xisbigaasi kadib markii uu siyaasigu maalintii shalay ahayd kasoo horjeestay go'aanka ay xisbiyada mucaaridka ay ku soo xuleen musharixiinta shirkudoonka ee golaha wakiilada haddaba mas-uuliyiinta xisbiga ucid ayaa iyagu tibaaxay in siyaasi ramaax ay xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi ka caydhiyeen mas-uuliyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga ucid waxa u hadlay maxamed cali muuse jiir waxaanu faahfaahin ka bixiyey sababaha xilka looga qaaday siyaasi ramax saaka oay bishu tahay saddexy labaatankii bishii lixaad shiray isugu yimaadeen gudida fulinta ee xisbiga oo uu jeerin garaynaya guddoomiyaha xisbiga ucud injineer faysal calraabe la tash fara badan wadahadal dood waxa ay go'aan ku gaadheen arrimahaan soo socda kow nnain aanu waxba aanay ka jirin وحيابي شلي حوجي هراء حسب محمود علي سلام الرماح وكش هيجي ورباهينها قاركود اه ها إن حسب جو اللباو كلا غيب سيني أما ويسبايس كرو إن أنا وحبك كشرين حسب جو سيني هاي لما يسترين هاي سيدي سينا وكسي حوج بديني هاي قذب كلا ما دام قذب كاكو وضد جسوا حكتي قذب كلا بعضنا وحلا هاي falanqayn wadatashi iyo dood dheer ka bacdi in xilkii laga qaado maanta oo ay tahay kii bishii lixaad xoogayihii hore arrimaha gudaha maxamuud cali saleebaan ramax isla markaana la magacaabo xoogayaha cusub oo noqonaya baashe cabdi gaboobe qoraalkiisuna imika laydiin soo gudbin doonoqoon maal islm i fata ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber